شادو قدا فوين دعيو ويها قرداتشو وقتي قاكونا لدي أنا وحان قدي أيو ميكان سو قدين أيو قوني إسو تاكاني وقو أندد وينو كيس لغا مراجرين تلدان قرفيو إنان كارو فاشادو قدا فوين دعيو ويها قرداتشو وقتي قاكونا لدي أنا وحان قدي أيو ميكان سو قدين أيو قوني إسو تاكاني وقو أندد وينو كيس لغا مراجرين عليو حيقانو سومالي halkan waxa joogay muddo laba maalmood ah laba wafdi oo ka kala kooban dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya shirar ay halkan maxan ku dhahday kula qayn bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29-tahay shirarkaas caawo way soo gabagaboobeen waxayna ku soo gabagaboobeen in heshiis laga gaaray heshiiskaas oo ah labada dowladood ee muddo dheer ah 2012-kii shirar baa soo socday wada hadallo fara badan baa la galay shirarkaas markaa ahamiyadooda iyo ujeedadoodu waxay in dib loo shirarkii muddada soo socday xaaladaha imika maanta jirana waxaan ku dhahday laga ayan lagu daray in qaran loo socdo wixii heshiisii ahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe imika la gaadhayna in hawlahooda la fuliyo waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne muuse biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii labada xubnood ee loo magacaabay maxaan ku dhahday inay ka shaqeeyeen somaliland iyo soomaaliya ee midna madaxweyne muuse biixi uu magacaabay aadna aadan iyo ergega uu magacaabay cabdikariin magacaabay madaxweynaha soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay shirkaas macaawan la saxeexay saxaafaddana waa laga soo daayay kol isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoo ka ahan wasiirada labada dhinac la socdana maxaan ku dhahday ku qaabilay qasrigiisa caawana gurigiisa maxaan ku dhahday qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gabagabeeyey lagu saxeexayo goobjoog buu ku ahan wufudi ka socotay Soomaaliya ee madaxweyne xasan shaqal socoteena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa heshiiska waxaa saxeexay labada wasiirada daakhiliya imikanaan halkan wada joogno wasiirka daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo waftigiisii kale waxay tilmaamaysaa horumar iyo maxaan ku dhahday iskaashi laba daloo jaara oo dan mar walba hawlo ay ka dhexeeyaan inay mar walbana danahoodana ka wada hadlaan wixii horumarka iyo nabadgelyada ku saabsan ay ka wada heshiiyaan aad iyo aad baan mahadsantahay shirkaas runtii qodobo ayaa hadda la soo saxeexay qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray in dib loo furo wada hadalkii Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib laysku soo laabto sanada soo socota bilaheeda hore in laysku soo laabto ayaa lagu heshiiyey in colaadaha iyo gobollada iyo goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyadana runtii in la joojiyo oo nabad iyo wadahadal ayaa lagu baaqay iyo gobol ay odayaasha dhaqanku ay hogaaminayaan